runtii kalsooni baan ku qabnaa meelihii aan dhaadhaafnay ama meelihii aan diyaargaray waqtiga gaaban kigelinaan wadatashiga ee meelaha dhaxalgalka ka soo baxeen. marka reer galmoogii oo muddo haysta oo 15 gaartay intaan sheegnay wax ku darmayne waa la imaanaynaa insha allah mar labaad iyo mar saddexaad madaxda qaranka madaxda sharafta leh dhammaantiin waxaan ka mahadcelinaynaa sida mar labaad iyo mar saddexaadba naba kugu sharfay gobashaan naba uga aqbalay waxay noo tahay sharaf waxaan u qaadanaynaa in si gaara naga tixgeliyey waxaan u qaadanaynaa in nala siiyey sharaftii aan mudnayn iyo tixgelin runtiina kugu darayba waan leenahay soo dhowaada gurigiina ku soo dhowaada gogashiina ku soo dhowaada meeshiina ku sii jooga aniga haddaan shirka meelo ka idhaahdo waxa weeye nin odagii gogashaan ahay oo ima fura shirka waa ka soo baxay oo la soo dhigay war kaloo iga furay ma jiro oon bogaadin iyo farxad amadaana reer galmoog inaan ku soo dhaweyno gogasha soomaali aan ahayn waxaan leenahay mar labaad inta joogtaahina waa sii joogi kartaa waqtigana waa lagu soo dhammaystirmi karaa culays iyo midna naguma ahan reer galmoogna waxaan leeyahay meelaad joogtaanba waa mahadsantihiin sharaf bay noo tahay inaan gogashii soomaaliyeed aan ku laablaabanno nala ka aqbalo nala ku tixgeliyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دولة قل مدوك مدنا أحمد عبد كاري قرقر وأنا قم هاد علينا نام ارتقلنتي صوب بنايدة نوصة ميسي مقالة تاريخي قاها قرحة بدنا دوسة مرهب وحال حسو ستان قيلي فرها بدنا يقدومي قيادة قرو مركة رأي دوسة مرهب مركة وحانا دلنا آد أم هاسنتي وحانا رباينا madaxweynaha dowladda Puntland mudane